طهالك غيطة غيطة صدح هذا وركبوا على جناح درس هذا عالم كونا وصدح يتم كي بشي في فبراير لبعتن الله بعث الله بعثني الصدح باركوا إيه كي كركي نحن القضية نحريسي نمتقلي إيه كي كركس هي على السوبيني محمد سوري وهذا وش نقيم عليه هذا عقود الكشافورت الناتو جونيستون تومبيك؟

ilaa iyo labadi kuniyo kodi mar kalen wuxuu noqday labadii kun shanti ilaa labadi kunsadey tobankkahor int usan noqonin hogaamiyaha gashaburta nato waxaana lagu tilmaamay nin markaas khibrad uleh dhinaca hogaaminta isaga oo ibadan sisakala ah oo farsamaysan u kala badbaadiyey wadamada reer galbeedka iyo ruushka laakiin hadda ayuu ku jira itixaankii ugu darnaabaa layii marakan oo hadii uu ka faaiideysto arinta islamarkaan dagaalka weyn kahortago oo ruushkana si uun looga saaro wadankaasi ukrain ayaoo aysa striin nato

ilmo yar oo boqol iyo konton iyo laba saacadood ku xayirnaa meel dhulgariira ayaa lasoo saaray cujisooyinka kale dhacay y kamid taay in qaar kamid dadkala helay qaarkood yihiin dad waayeel nin lixdan iyo afar jira ayaa isagana laga soo saaray dhismo burburay o ninkaas waayeelah kadib mar sga boqol iyo konton saacao inka badan ka jiray sidoo kale waa laeegn laba gabdhoodo walaala iyaguna dhinaca koonfurta magaalada ku taale adiyam

laaa gar xambaarsanaa hela lagu qiyaasay todoba dhibac sideed ay burburiyeen magaalooyin badan oo wadankaasi ku yaala sidaas waxaa sheega qaar kamidbrada ayaa kadiga dadku inaysan salbabiin oo aysan jahawareerin laakiins waaa la sheegay in masiibada ay mid aada u balaaran ay tahay mas-uuliyiinta dunida oo dhan ayaa weli arinkaas ka hadlaya dowlada dalka jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay bixin doonto fiisayaal kumeel gaad o ay sii doonto dadka turkid ah ee ehelkoodu ay ku baabaeen amaay ku dhaawacmeen ama ku barakaceen ugurybelnawaasheegee in dadka ehelkaa ay u ogolaa doonaan ina keenaan asxaabtooda iyo saaxibadooda si ku meel gaa si o la noolaa maada dad hooy haysani sidoo kale dadka suuriyaanka ay u ogolaadeen sidoo kale wasiirka arimaha gudahaee wadankaas jarmalka nancy visa ay w sheegay ina tani muhiim u tahay sidii loo taageeri lahaa dadka xiiga gg muima o dha tahay aniga waa ilta sitaay biliaadanimo marka wl waiin dabcina fiisayaasa soo saara dadk ehelkaa e gury beelay sidoo kale baabaay iyo wiii ka haay dabeed daka kula noolaaen jarmal aytsi kumeel gaaa arin aymuuqat talaba uguweyne yurubqad ladeert danka kalea amera dalkaas qadar mintamin maamed thani ayaa kusoo wajahan wadanka turkiga waasheegay inarin doonto mid ballaaran oo uu doonayo inuu walaalaha wadankaasi uu la wadaago waxaa la sheegaya in kulamada horeey judhabo la yeela doono madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdoqan wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii ugu horeeyey caalamka ka socda gaar ahaan islaamka ee isagoo halkaasi gaada waxaa amiir tamiib xamed thani u sheegay doonay in halkaasi u tago sababtu halkan aan u jooga bui waa taageerada doona iaa muujiyo walaalahayga

halkaasi lana xakameeyo masiibada halkaasi ka dhalaatay oo ugu yaraan ay dadku muujiyaan in ay wuxuun u qabteen dadkii dhibaatada xoogan halkaasi ay ku qabsatay yay hadeertana waaa la sheega in magaalada caasimada ah ee loo yaqaan istanbul ay cabsida weli ka taagantahay ilahay ka badbaadiyo dhulgareer kale wadankaasi oo ka dhaca dalka turkiga waxaan rajeynaya in ilaahay uu u boogadhayo dadka muslimiinta walaalaha ahalkaasi

haweenadaasi maamulka islamarkaan dooneysa ina halkaas uga yagyeelato xarumo qarimada midoobey ayaa weli waxa sheegasa ina sii wadayso taageerada a siinaso soomaalia iyo maamulada ka jira iyo dowladaha kale yaryar iyadoo dhowr jar sheegtay inay utahay lafdhabar taageerada ay bixiso marwalba yaheen nolosha iyo waxay ugu yeedheen taageerada dhinaca amniga iyo kuwa kale dhaqaale eh marwalba